وحنو كاكري ويري وروحي دورا يانو شك نوا معارض بانو هين وحنو تعلينين موسى كرسي قال لقلو وريقو لكن تواحي لسكو دي نواحي الورقاب كان لو وضع موسى كرسي قال لقلو وريقو ألا محان قيل يقول هذا معارض كاودكي war huwa tayna gareeba war muuse qaran ku qaadanaya war shacab ku inaga kaxaysanaya laba sano qeynin qeylin ay way dhageysan wayeen waa ka muuse imi shacabki dareersaday imi ka yaaban yihiin waxay taageen war waxaan oo dad sideeba ay soo dhaweey karaan muuse bihi de waxay soo dhaweey karaan waxaan ku sheegayni gaadhi rimoodo muuse dabada kugu xuray huwan baad iska daba carartay meeshana waxa weeyaan de huwan ma codayso waxa codaya dadka qaranimada iyo jamhuuriyadda Soomaaliland jecel ayaa dimuqraadiyadda ka shaqeeya oo kaararka qaata oo cod bixiyayaal rasmi ah waxaanu ka kari weyni war waxay doonayaan u sheeg nawa mucaarad baanu ahayn waxaanu jeclaynin muuse kursiga lagala wareego laakiin waxay nu isku diidna waxay warqaab kan la wado muuse kursiga lagala ma wareegi karo إيه waxa weeyaan muuse ra Soomaaliland amaano oo yiraahdo waa difaacayaayo si soo taago adiguna waxa weeyaan aad hoos u hadasho marka xasan sheekh maxamuud iyo farmaajo iyo cadaw isbahaysanayo dee cod lagu heli maayo aqal lagu shaqeeyaba ma waxaad aaminsan tahay deegaanka SSB waxaad cod kaga soo helaysaa farmaajo oo Itoobiya soo kaxaystay oo Itoobiya fardikadood siiyayba ka wanaagsan muuse bihi dadka waa la ixtiraamaa caqligooda dadka la ixtiraamaa ma waxa doonaysaa inaad cod kaga hesho aad tiraahdo Soomaaliland laguma soo duuline muuse bihi baa qaldan oo dadka isbahaysanaya Jabuuti iyo Soomaaliya iyo Masar iyo Qatar iyo Turkiyo way saxsan yihiin oo waxay ku saxsan yihiin inay muuse ku qasbaan inuu heshiiska ka noqdo oo ictiraafka ka noqdo oo isdhiibo oo baqo eg waxaan propaganda iyo beenta meelaha wad wareejin kartaa Facebook laakiin dadku de way joogaan waa haadir waa dadkan imika u soo baxay muuse bihi adigana way ku dhageysteen isagana way dhageysteen deetar way u cuntami wayday waxaaba ilaahay baa runta jeclaa.